kacsan maamada waa maamo qaran maamada waa maamo wadaniyad ah maamada waa maamo wax qabad leh maamo Khadija Maxamed Diiriye Allah nooda xafidullah ee Soomaaliya ilaad fadhiisa ka dhahday doorashada way dhacday sidaan ayaan u boodboodayaa caadi ma aan xamaasadeeda dadkii wax badan u qabtay dadka Soomaaliyeed waxaa jira xilibaana badan oo ay iyada ka mid tahay laakiin marka laga hadlayo Hir Shabeelle xilibaanka kaliya ee ugu wanaagsanaa ee Soomaara abid waxay ahayd maamo Khadija Maxamed Diiriye isla markaana wax qabadkii oo qof ah qarannimo cadaalad isdhexgal bulsho horumarin bulsho hal abuur iyo sidoo kale in ay dadka Soomaaliyeed wax qabad muuqday u sameeyay aniga oo ato sharaca waxay maanta iga dhigtay libaaxa ay oo maanta ugu shidan ato sharaca aad arkeysaan waa qofka ku dhiirigeliyay in uu wax barto in heerkan uu soo gaaro een maamaha Soomaaliye ayaa waxay leedahay qofkii cilmi ku baray waxay la mid tahay asaga oo noloshaada maareeyay maxay yeelid ah xilibaana badan way jiraan laakiin iyada marka laga hadlayo waa xaqiiq dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo u baahnaa inay helaan waxbarasho ayay gacan qabatay ayay heer sare gaarsiisay ayay ilaa iyo heer jaamacadeed gaarsiisay 4 sano oo ay joogtay isla weyni ma lagu arkin kibir ma lagu arkin dhaga adeeg ma lagu arkin sidoo kale in ay dadkeeda nacada lagu ma arkin Soomaaliyo dhanna hal ayay u eed sidoo kale waxay la timid wax qaban muuqdo qarannimo hadii aad maqashay waa maamo Khadija Maxamed Diiriye hadii aad ba maqashay qarannimo Soomaaliya qof iyada ka horay ma jir ayaan dhigi kara waayo wax qabadka marka laga hadlayo ee dadka qaar markay xil helaan isla weyniyay sameeyaan lambarka way bedeshtaan ma kula hadlayeen dhigiday saartaan dadkooda ma soo dhaxgala laakiin iyada had iyo jeer waxay ahayd xil dhiwaanka kaliya ee ka warqabo shacabkiisa isla markaana baahidooda og daruurtooda og waqti la qaadanaya aan isla weyneen soo dhaxgalaya wada hadlaya marka waa sugi la jamacaba deere maama Khadija Maxamed Diiriye hadii aad caawa daawanayso like saar oo saaxiibadaad u sharigaray haweenkan geeri gar waayaa baaqan karo waxaan sugayaa doorashada xilibaanad maamo Khadija Maxamed Diiriye kacsan maamada waa maamo qaran maamada waa maamo wadaniyad ah maamada waa maamo wax qabad leh maamo Khadija Maxamed Diiriye Allah nooda xafidullah ya Allah waxaan sugi la ahay doorashadeeda waaye aad ayaan u faraxsanahay haddii aad taageerahayga ka mid tahay caawa waa inaad like saarta oo aad saaxiibadaada u share garaysa ilaa laga dhaho waa la doortay waan sugayaa waana Dr. Samir Maxamed oo ah Dr.ka xarunta Fayo Clinic waxa uu ka dabeynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyadda finanka wajiga ambaarta go'go'a timaha hareeraha wajiga waxa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wajiga finanka wajiga honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgooyska tabka Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba ka daweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doktorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay sidoo kale gaalkacayo xarun ay ku leeyihiin sidoo kale waa la kulmaa waqti walbo oo aan la kulmo sidoo kale wax qabad iyo qabatay uguna dhiirigelisay inaan maanta heer aan gaaro markii ugu horeysay oo atooshara magacaas uu soo ibaxay 2017 waxay ahayd xildhibaankii ugu horeeyay ee magaca iyo masabka Hir Shabeelle sheeganayo ee isoo waco isla markaana igu dhiirigeliyo in aan noqdo mid saameyn ka dhaxle baraha bulshada ee ka soo baxo dowlad goboleedka Hir Shabeelle isla markaana aad iyo aad ay igu dhiirigelisay wax badan ay ii qabatay marka laga hadlayo xaqiiqda sidoo kale waa xildhibaanka kaliya aan la kulmay oo Hir Shabeelle ka soo jeedo oo sidoo kale waxna ii qabtay ii dhiirigeliyo ii garab taagan dhalinyar badan oo Soomaaliyeedna wax qabad u sameeyay Allah waa u jeedan caawa xamaasadeeda caadi maahan marka sidaasi darteed waxaan leenahay maamadeena ilaa laga dhahayo xildhibaanad Khadija Maxamed Diiriye waa codaysi waa taagnaana ilaa laga dhahayo xildhibaanad Khadija Maxamed Diiriye ayaa ku soo baxday kursiga guul ayaa leeyahay sidaana u taagnaana caawo dhanna waa dabaaldega
وحالا عيد ورتي على الدبال دقا ما فهمتي كرسي جيدا وعن رجوين كخبنا إني صوبح دونتو إن شاء الله وبالله توفيق أيا ليا هاي إيش حسد كان إلايا كخبتو لما شعب كالصوماليين وحالين هاي هدي الدولة النمو إي قرن إي من نمو عد مقشي واكن هدي عد مقشي وحقبت إي عدالة إي سنة واتن هدي عد مقشي هرمارك بلشد واكن وما مخديج محمد ديري ما جرو حلبان كلا او يرشبيل كسو جيدو او سيدا ايادا اي ايغا ورقبتي او دليارتا كلا سوماليين او اي اوغو ورقبتي او سيدا سو كلا اوغو ورقو ما جرو ماركا فرحادا اي حماسة دا سيداس ايا كنتي اي سيدو كلانتان عاوا ايدان او فرحسنا واد دبالدقا سيدو كلانتان ماركا لسو دورتو ماركا لسو دورتو وحارجين ايا ان على كل مدونو حلبان قديجو محمد ديري او حلبان كليا aan ku faanayo aniga maanta waxaan ugu faanay waxay tahay Soomaalinimo waxaan ugu faanay waxay tahay qarannimo waxaan ugu faanay waxaan ahay ay tahay aasaaska dawladnimada iyo dhisitaanka dhalinyarada ee sidoo kale inta dalka oo wax badan ay u qabatay oo ay dad badan ay soo saartay sidoo kale inta diris xaqeen waa een oo isku xaafada eenay oo dirisa eenay ee sidoo kale waa xilliwaanka kaliya ee Hirshabeelle magaalada jawaare caasimada dawlad goboleedka Hirshabeelle ee gurigooda ku yaal marka waxa leenahay Soomaaliyeey aanu istaagno sidii aan u taageeri lahayn dadkeena wax qabad kale dadkeena saameenta leh dadkeena u baahan in la taageero iska taageer waa qalad waa arkeysa kalsooni 2000 ilaa 2025 iyada xilibaane iyada taagnaaneyso iyada jireyso caawo dhana sidaan u taagnaana waa arkeesaan maama qadiija maxamed diiriye allah nooda allah ish xasadka ka qow waa saaxiibkeena atoon shire kaamir ma muqtar gaduud oo xamaasadeeda lama qiyaasi karo guul ayaa leenahay guul bye bye